بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. مرتدى شرفت عليه منصب والبو هي مقام والبو أتقف لذانا لك السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كذب وحنو مع العلنة مامولك شرفت عليه اسكوها ولي معهد كانيني كشقيان حالا مرة دون تدك آتك وحبر تمررك غار إيكاها ليلي أقيهين تدك حرفظها يريح لي ومالوشنا أي كل سنة وحنا نبالي اللي هاي أرضيدة شرفت لي أي وقت دير فقاتي أيو سوهي استي إني قرسيهين وبلشد إيكا دح قرسيهين صوب وحي إنها نوحاربنا إنا بلشد قيب كنو قنو أمضى حسو ديبن يعني marka aad rabtay fagaar ka hadalka ku fiicnaato macneedu waxa madaxa soo dhiibtay dadka wad ka soo hormartay macneedu taas waa fagaar ka hadalka marka uu noqono dhaqanka Soomaalida ma laga dhexila ha waa laga dhexila maamahooyii ayaa ku soo aroray ama Soomaalida ay ka sameysay maamahooyinkaas mid kamid ah walaashayna farxiya ayaa sheegtay laba kale ayaan ku daraa Soomaalidu waxay tiraahdaa من كأفت عنسن وحوكولا قيب سبع لحلك أبها أترى يا مو أنك كأفت عنسن أدواء مصنطة أنك قفت عنك لنا وهدلا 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 سومالي ذا مركب وحاوي حكمر خاتك عدي لابد قفة قفك هذا البدن إنه كفي عنها قفك كلي سومالي ذا يقوم هذا سومالي ذا حيوكولا قوم هذا أفكه هو قرن كومة دالو hashaado guran laakin way ku dhashaa Soomaali markii hal qabsay ay sameeyeen inta badan geela oo hal qabsay maxay wax ugu fiican oo dhaqanka u leesto nacfigiisuna oo ka badan yahay kuwa kale waa arigi looda buu ka badan nacfi badnaa marka hadii hal ku irmaan tahay waxba haysataa haddii afkaaga ku irmaan yahayna waxba haysataa afkaaga haddii uu ku irmaanayna waxba ma haysatid hashaado suuga taala afkaaga idan marka Soomaalidana dhaqanka saas ayay ka tiri marka fagaaraha hadalka Soomaalida inay ku cusubtaa macneeda ma ahee waxa way uu ku dhex jiraa dhaqanka saas daraadeed marka aad rabto fagaarka inaad barato oo maxalan baadii joogtid ama dhaqanka aad gadaal u raaciyo qofka rabo inuu qof qatar noqdo nabadoon qatar noqdo dadka garta ku maarta ku leexiyo ilaa waa xujo iyo garaa la isku qabsana waxa la dhigi jiray marka qofka markuu rabo inuu soo baxo wuxuu noqonaa geeda fadhiisa uu noqaa ama goobo fadhiisa ama goobaha garta waa inuu inta tago odayaasha si isugu ridaayaan iyo sida la isaga difaacayo iyo sida la isugu leexinayo xaqi baadil boo la isku leexin jiray mararka qaar waxaad arkay dad khaldanaayo leexinayo garta oo xagga kale u leexinayo gartana ku qaadanayo yani marka aftahnimadu ma sahlana waa loo baahan yahay wax xirfad aad u baahan tahay waa mustaqbalkaagana ku xiran yani taas waa maxay ka caawinay waxyaalaha ka caawinaysa waxa ka mid ah wacyigaaga inuu kor u soo kaco kow hadaf fiirisid dhalinyaratiin waxbarashada ku jirtiin waxaan aad baranaysiin oo dhan waxay isugu dhamaanayaan ima adiga inaad istifmaarsato maal gashato si shakhsiya ama inaad hay-ad kale intaad ku biirto hay-addaas dhexdeeda aad kasoo maal gashato yacni labadaba suurad labadaba waa u baahan tahay markii aan aftaanta ina hadalka heli taqaano waa u baahan tahay in xogada lagu sheego ama wacyigelinta lagu diro ama shaqada lagu diro inaad jumhuurta kale ka aad gaarsiin karto ama audience-ka kale aad gaarsiin karto muhiimay ku tahay marka adiga ismaal gelinaysid oo kaliya shaqadaada qabsiisid oo u baahan tahay maxay yeelay fariin aad rabtaa inaad gudbiso message aad gudbini message kaaga waa in la helo dadka u gaaro waa hay'ada ka dhex shaqeysa shaqaala taa midna waxa lagu leeyahay shaqadan soo qabo qayb xayeysiin hay'ad shirkad kasta Soomaali sida loo kala aftahansan yahay ah shaqadaas loogu kala wanaagsan yahay warcada markaas qaybtaas horta muhiim ay ku tahay waxay muhiim kugu tahay waa la doodaa Sooma waa la doodaa waa la isqabtaa waa la iska soo horjeestaa waxba la isdhahaa muntadayada la tagaa meela la tagaa ama dowlad ha noqoto ama bulsho ha noqoto ama warshooyin ha jiro waa la doodaa doodahaas waad u baahan tahay fagaar ka hadalka inaad taqaano oo hadalka inaad taqaano nowlad keerka aad soo qortay say tahay inaad u dhigi kartid muhiim waay qofka ka soo jeedo waxa laga yaabaa asoo xujagtiisu ka xoog badan tahay inaad la gidisid yani asoo xujadiisu ka xoog badan tahay aa laga yaabaa inaad la gidisid because waxa yarka isku aadisatay ayaad meesha la timid yani hadalkaaguna isku toos waa suuragal
waxa kala dadka looga faa'iideysta kalsooniya ku galeysa adiga kalsooniya u baahanta waxa yar ka wadaysatid ina dhahdo ma u baahanta waxa dhici karta wax badan heesto oo dhigi karin xogaa yar haysta xogadaada waxa waaye saaruq amala u ridi tay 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 qofka kala xal laga baa inuu ku margato oo dhigi kari waayo fagaarka halka waxyaalaha lagu bartay kamid maxaa uga baahanta noloshaadu inaad ku baratikaysid xataa caruurtaada u baahanta even haddaa inta guursatiin caruur dhashiin ilma yararka tarbiya idinka rabaan soo ma tarbiyada waa inaad dhihi taqaanid waxa aad rabto ood rabto inaad maal gashato cunug waxbaad rabtaa inaad u sheegto soo uga faa'iideysto mustaqbalka wacaas inaad dhihi taqaanid haddaad shigshigaysid cunuga ma ku fahmayo waxaa sheegaysid ma fahmayo cunugaas yarka wuxuu kaa rabaa waxbarashaa gasheen waaba ku jirtiinba macalimiina noqon kartiin yani professoraha noqoysiin jaamacadaha ka shaqaynaysiin isguulada ka shaqaynaysiin macalin walba macalinku ka xariifsan yahay fariin gaarsiinta waa laga jecel yahay macalinka kale shanta farood ilaahay ma samayso ma laakiin skillaa samayn kartaa waa mahaara waxaan waa samayn kartaa waa diyaari kartaa saa cashirkaa ugu soo jajabsatid iyo saa dhextaalla ugu samaysatid iyo saad sheekooyin ugu soo dhex darsato iyo qisas even gabay even hees macalinkaas waa la jecel yahay macalimiinta la jecel yahay galaaskooda lagu daalin ayay ka mid yihiin in galaaskaaga aan lagu daalin macnaheedu waxa waayena waxaad tahay qof akaadeemiga oo saxsifuulaa tahay yani oo weliba zamanka hadda lagu jiro waxaa la yidhaahdaa dadka dhashay 1995 dadkii kadib dhashay gen z aa la yidhaahdaa ama generation z aa la yidhaahdaa ayaga dhan 7 daqiiqo ay go'aankaaga gaarayaan 7 daqiiqo ma ah 7 sekin ee go'aankaaga gaarayaan dhammaantiin marka hadda generationkaas aad tihiin sida idin sii sheegaa generationkaas marka 7 sekin waaye kilik go'aana lagaa gaaro waaba lagaa jeestay bano telefoona lagu mashquuli karaa maba lagula hadlaa iyaga sheeko isla bilaabanayo adamaba lagula socdabano maba lagula socdabo waxaa la rabaa marka dadka inaad la socon kartid lagaa rabaa haddaadan gruubkaas la socon karin ibaa macalin naajixa ma noqonaysid waxaa u baahan tahay waxay isticmaalayaan inaad ugu soo dhex rido hadda adduunkaaba la hormaray telefoonkooda ugu soo shubay cashirkaaga tarar xoogaaka bacdi sheeka u geliyey xoogaaka bacdi heesa u geliyey ayagaa isku jeedini wax exercisea u dire hadlaa dhehe inta ka baxaa dhehe inta ka baxaa dhehe galaaskaas wixii inta lagugu talagalood haysatay waxaa la rabaa ayagoon hal mar dareemin wax daale inaa ka dhammaatida la rabaa maalin soo socotana sidoo kale 25 daqiiqana casharka markaa soo jijabsiisid 25 daqiiqo kasta bareegaa ku dhex jiro reflection break waqfa ta'amuliya meeshaasina iska fiirisiin kulli macalimiina ku soo baxaysiin badankiin yacni meeshaas yartaana inaad iska fiirisiin si guud waxaan ku leeyahay ogow mustaqbalkaaga wuxuu ku xiran yahay xiriirkaaga bulshada xiriirkaa la leedahay ya cilaaqaadka adiga aad leedahay oo mustaqbalkaagana ku xiran yahay cilaaqaadkaagana waxay ku xiran yihiin communication skillskaaga ama mahaaraadkaaga ama mahaaraadka tawaasul aad leedahay ay ku xiran yihiin intaasaa isku xiran mustaqbalkaaga wuxuu ku xiran yahay cilaaqaadkaaga cilaaqaadkaagana waxay ku xiran yihiin sida aad u tahay qof oo khatar eh oo ku fiican fagaarka hadalka mustaqbalkaaga muhiim waayo iftiima nuura hambalyaan idin leeyahay markaskana waxaan leeyahay ama xaruntaan ayagana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay aad iyo aad aad umahadsantihiin atamanaa lakum atawfiiq in shaa allahu tacaala aad aad umahadsantihiin asalaamu calaykum.